برو تمرت قرحدة عشر كان وعشر كيو كوات قيب تي سي لبات وحن كغه لنا سولار سل أما وح لو يقانو بتريق قرحدة كل سن أما كل شقي وح يدين سو دياري سومترونيكس هدان كل عبنو وح لو يقانو ميتالسكا سيمي كوندكتركا إيو إنسوليترسكا sida hore u soo sharaxnay conductor-ka waxa Soomaali lagu yiraahdaa danab gudbiya wuxuu u ogolaadaa in electronics-ka ay maraan fiilada waana waxa electricity-ga ama korontada noo qaado hadaan fiirino insulator-ka waxa loo yaqaan ama danab gudbiyaha waxa kamid ah dhalooyinka waxa kamid ah qoryaha waxa kamid ah plastic-ka mana ogolaadaan in electronics-ka ama korontadu ay gudubto. Marka casharkeena waxaan kaga hadli doonaa solar cell-ka waxa uu ka sameysan yahay oo ah semiconductor-ka. Marka semiconductor-ka muxuu yahay? Semiconductor-ka wuxuu u dhaxeeya conductor-ka iyo wuxuu u dhaxeeya insulator-ka. Danab gudbiyaha iyo danab magudbiyaha labadaba nooc ayuu u shaqeeyaa. Si aad casharkan aga faa'iideysto ama aad u fahamto waxa fadlan fiirsata casharkii hore aan u soo sharaxnay oo loo yaqaan baro electronics semiconductor waana casharka saddexaad af Soomaali ayuu ku qoran yahay marka su'aashu waxay tahay solar cell-ka ama solar panel-ka ama photovoltaic waxa uu ka sameysan yahay waxa uu ka sameysan yahay semiconductor semiconductor-ka uu ka sameysan yahayna waxa uu ka kooban yahay waxa la yiraahdo p-n junction B waxay ka taagan tahay positive type, N waxay ka taagan tahay negative type. Marka waxaan sharxi doonaa sidii lagu helay P type-ka iyo N type-ka. Si aan u fahamno solar cell-ka ama battery-ga qoraxda ku shaqeeya sida uu shaqeeyo, waxaan u baahanahay inaan fahamno wax la yiraahdo covalent bond. Covalent bond waxay tahay markii laba atom ay share gareeyaan electrons ay qaybsadaan. Tusaale ahaan waxaan soo qaadanaynaa silicon. Silicon wuxuu qabaa 14 electron ayuu qabaa. Shalka ugu horeeya waxa galaya 2, shalka ku xiga waxa galaya 8, shalka u dambeeyana waxa galaya 4 ayaa galaya. Marka hadaan soo qaadano saddex silicon atoms hadaan soo qaadano, tusaale ahaan waxaan tusayaa sida u share gareen lahaayeen electrons-ka. Misalan silicon-kan iyo silicon-kan waxay share gareeyeen electrons midna hal electron u keenay kan kalena hal electron u keenay the same thing kuwan kan kale atom kan kale sidoo kale waxay share gareeyeen hal electron halkan mid walba markaa wuxuu helay laba electron ta marka waxaa la yiraahdaa covalent bonding misal madan soo qaadan structure ka silicon aan soo qaadano silicon ka dhaxda ku jiro hadii aan ku wareejino afar silicon hadaan ku wareejino waxa dhacayso silicon dhaxda ku jiro wuxuu la share gareenayaa afartaas atom mid walba mid ayuu ka soo qaadanayaa marka shalkiisa u koreeyo wuxuu helayaa 8 electron marka silicon-kaas waxaan dhigi karnaa waa uu buuxaa maadaama uu haysto 8 electron sida la socotaan sida casharradii hore aan ku soo sharaxnay atomka markuu shalkiisa u koreeyo uu leeyahay 8 electron uu leeyahay waa buuxsamaa kuwaasna waxaa lagu magacaabaa insulator marka silicon-kan hadda u jeedaan wuxuu noqday insulator ayuu noqday oo yaacni darmo gudbiya shirkadaha ama culimada sayniska oo soo saaro semiconductor-ka waxay isticmaalaan wax la yiraahdo doping doping wax kale ma aha markii aad haysato silicon structure ama any structure oo atoms ku jiro oo aad rabto in aad ku qasto atom kale si aad u beddesho sida uu u shaqeyn lahaa arshaygaas misalan aad waxa loo isticmaalaa wax la yiraahdo phosphorus phosphorus element iga la yiraahdo wuxuu leeyahay wax lagu yaqaan ayuu leeyahay oo ah wuxuu leeyahay 15 electron ayuu leeyahay markii shalkiisa la buuxiyo tan koowaad labo kan ku xiga 8 shalka u dambeeyo waxa soo haraayo 5 electron hadii phosphorka 5 electron leh aan soo qaadano oo aan ku bedelno silicon structure aan ku bedelno waxa dhacayso 4 electron u koreyso waxay la kulmayaan afar silicon ayay la kulmayaan maadaama uu leeyahay 5 electron waxa soo harayo hal electron halka electron meel ay ku xirmaan
male marka keligood ayaa soo istaagayo. Marka waxa dhacayso structure-ki in uu yeesho hal electron oo free ah. Marka halka electron waxay awood u yeelanaysaa inay dhaqdhaqaaqdo. Silicon-ki waxaan ku bedelnay phosphor. Waxa dhacayso phosphor-ki afartiisa electron waxa ay la sameeyeen bonding ama chemical bonding la sameeyeen silicon-kan iyo silicon-kan iyo silicon-kan iyo afar silicon. Marka waxaa soo harayo hal electron maadaama phosphor uu leeyahay shan. Halka electron marka awood waxay u yeelanayaan inay dhaqdhaqaaqaan. Electron-kaasna waxaa loo yaqaanaa free electron. Free electrons-kaasna waxaa loo yaqaanaa charge carriers ama waa kuwii qaadayay danabka. Marka waxaan sameynay structure-ki waxaan ka dhignay conductor sida hore aan u soo sharaxnay sida conductor-ku u shaqeeyo. Conductor-ka wuxuu qabaa free electrons. Marka haddaan silicon badan aan ka bedelno oo aan phosphor ku qasno ama doping wax la yiraahdo aan ku sameyno, waxa dhacayso structure-ki oo dhan ayaan bedelnay. Marka waxa dhacayso silicon-ki structure-kiisi wuxuu yeelanayaa wax la yiraahdo negative ayuu yeelanayaa maadaama electrons-ka ay ku bateen. Electrons-na ay yihiin negative charge carriers. Structure-ki wuxuu noqonayaa negative ayuu noqonayaa. Marka taas ayaa markaa waxaan dhihi karnaa structure-ki wuxuu noqday n-type. Haddana waxaan sidoo kale ayaan sameynaynaa, waxaan soo qaadanaynaa structure-ki silicon-ka ayaan soo qaadanaynaa. Markaan waxaan rabnaa structure-kan inaan ka dhigno p-type ama positive charge. Sidaan kaga dhigi karno waxay tahay waxaan soo qaadanaynaa boron element, boron atom ayaan soo qaadanaynaa ama element. Boron wuxuu leeyahay 5 electrons ayuu leeyahay. Shalka ugu horeeya waxaa galay 2, shalka u koreeyana 3 ayaa galayso. Marka boron wuxuu leeyahay 3 electrons ayuu kor ku leeyahay. Boron markii aan soo qaadano oo aan ku bedelno hal silicon atom hadaan ku bedelno, waxa dhacayso 3 electron waxay la xiriir waxay siinayaan 3 silicon ayay siinayaan ee la share gareynayo ama la qaybsanayaan. Marka waxa soo harayso hal electron. Marka waxa dhacayso hal silicon ayaa wuxuu misgareynayaa ama uusan haysan electron lahayn. Sida hor u soo sheegnayna atomka markii uusan qabin electron uusan qaban ama ay ka dhusan tahay waxaa la yiraahdaa hole. Marka haddaan ku bedelno sida u jeedaan oo arki doontaan, waxa dhacayso hal 3 electron ayuu wuxuu sii 3 silicon. Marka waxa dhacday silicon-kan in uusan haysan 2 electron shalkiisa oo koreeya. Marka waxa dhacayso meesha waxaa ka maqnaanaya waxa la yiraahdo hole. Hole-kaasna wuxuu noqonayaa wax kaari gareeyo positive sida hore u soo sheegnay when atoms-ka ay misgareynayaan electron waxaa loo yaqaanaa positive charge. Marka hole-ka wuxuu ka dhigayaa structure-kaas positive. Awoodna wuxuu u leeyahay inuu dhaqdhaqaaqo si uu u raadsado electron uu la kulmo maadaama positive attracts negative charge. Marka haddaan ku bedelno silicon-ka structure-kan aan ku bedelno boron aan ku bedelno meela silicon structure-ka, waxa dhacayso silicon structure-ki wuxuu noqonayaa positive charge ayuu noqonayaa. Kaas ayaa waxaa loo yaqaanaa p-type. Marka kaana waxaan doobid aan ku sameynay ama aan ku qasnay boron si aan aga dhigno silicon-ki positive charge. Labadii structure midna uu ahaa positive charge uu ahaa midna negative charge uu ahaa midna aan ku qasnay phosphor midna aan ku qasnay boron aan ku qasnay oo isu soo dhaweyno waxay sameynayaa wax la yiraahdo p-n junction. Maadaama junction-ku uu yahay meesha isaga dhagan yihiin waxaa la yiraahdaa p-n junction. Markaan isu keenno junction-ka aan isu keenno labada n-type-ka iyo b-type-ka, waxaa dhacaysa electrons-ka dhinaca jooga waxay u cararayaan dhinacaas. Markii la kulmaana way disappear ayay sameynayaan. Marka waxaa dhacayso area-dan uu meelna electron uu ka tegay meelna electron uu yimi, waxaa dhacayso dhinaca waxay noqonaysaa meesha electron-ka ka tegay positive ayay noqonaysaa, dhinacana meesha electron-ka uu tegay waxay noqonaysaa negative ayay noqonaysaa. Marka meeshii waxaa ka dhalanaya wax la yiraahdo depletion area. Depletion area waa meesha oo ay ka tageen electrons-ka ay ka dhamaadeen oo wax electrons-a aysan ka jirin. The only thing ay ka jirto waxay tahay wax la yiraahdo electric field maadaama dhinacana uu noqday positive dhinacana uu noqday negative. Marka meesha waxaa loo yaqaanaa depletion layer. Waxaa dhacayso electrons-ka markay damcaan inay dhinacan u gudbaan
waxa dhacayso negative-ka ayaa soo riixaya. Positive charge-kana markay damcaan inay u gudbaan dhinacaan waxa soo riixaya electric field-ki oo positive charge-ka ayaa soo riixaya. Qoraxda markaan ku ifino ama photons-ku ay soo gaaraan junction-ka, maadaama junction-ku uu leeyahay silicon, waxa dhacayso silicon-kaas waxaa ka soo fuqaayo electrons iyo holes. Electrons-kaas iyo holes-kaas, holes-ka markii ay damcaan in ay soo aadaan dhinaca n-type-ka waxa soo celinayo positive charge. Electrons-kana markay damcaan inay soo aadaan dhinacan waxa soo celinaya electrons. Marka waxa dhacayso way kala qaybsamayaan, electrons-kana waxay joogayaan dhinacan, holeski ama positive charge-kana dhinacan ayay joogayaan. Marka meeshii waxaa ka dhalanayo laba charge, midna uu yahay negative midna positive uu yahay, sidii batteriga oo kale. Waxaa dhacayso electrons-ka dhinacan jooga waxay rabaan inay u gudbaan holeska halkan. Sida keliya aan ku samayn karno waxay tahay annaga oo ku xirno conductor. Haddaan conductor ku xirno dhinacna positive iyo dhinacna negative aan fiilo kaga xirno, waxaa dhacayso electrons-ki waxay soo raacayaan fiiladii, waxay rabaan inay u gudbaan dhinaca holeska. Electrons-ka markii ay yimaadaan dhinaca holeska ama positive-ka waa isku darsamayaan ama waa isu tagayaan. Markaa sidaan hore usoo sheegnay, electricity-ga waxay ka dhalataa the movement of electrons-ki oo ka tegay oo copper-ka raacay ayaa waxaa la yidhaahdaa electricity. Markaa sidaa ayay ku dhalataa. Calaamada lagu garto solar cell-ka waxay tahay sida batterigii oo kale, plus iyo minus ayuu leeyahay circle-ah, laakiin waxaa lagu gartaa laba aro ayuu leeyahay. Labada aro waxay ka mid tahay qoraxda oo ku soo dhacayso. Waxaa loo yaqaanaa photovoltaic, dadka qaarkoodna waxay dhahaan PV. Photovoltaic waxay ka taagan tahay photons, voltaicna waxay ka taagan tahay voltage, ama waxaa kaloo loo yaqaanaa solar cell. Halkii section waxa uu ku siinayaa ama halka solar cell waxuu ku siinayaa 0.6 volts ayuu ku siinayaa. 36 solar cell markaa isku rakibto waxaa helaysaa panel ayaa helaysaa. Markaa isku dhafato 36 times 0.6 wuxuu ku siinayaa 21.6, waxaa loo yaqaana open circuit. Each cellna waxaa loo xiray series, ayaa loogu xiray solar panel-ka. Waxa uu leeyahay waxa la yiraahdo frame, bir ku wareegsan oo u sameynaysa protection, dhalo ayaa ku jirto. Waxaa jira wax kale oo asayna protection ku sameynaya solar-ki cells-ki, iyo mid kaloo gadaal kaga xiran, iyo backsheet warqad ah, iyo junction box-ka ah meesha fiilada isugu imaanaysay. Saddex nooc ayaa jiro solar cell-ka, solar panels-ka: monocrystalline, polycrystalline, iyo thin film. Waxaa caan ah polycrystalline-ka ayaa laga isticmaalaa Soomaaliya iyo Afrika wadamadaas kale, waxaana soo sameeyay Chinese-ka oo badan wax sameeya. Labada monocrystalline-ka iyo polycrystalline-ka waxay ku kala duwan yihiin waxa laga sameeyo. Monocrystalline-ka waxaa laga sameeyaa silicon ingot, sidaa u jeedaan waa silicon la shiilay oo circle-circle loo sameeyay. Markaa waxaa la sameeyaa waa la jarjaraa, markii la jaro ayaa waxaa la taragarayaa in laga buuxiyo panel-kii laga buuxiyo. Sidaa u jeedaana, maadaama circle uu yahay, labada circle dhexdooda waxaa gelaya gaab yar ayaa gelaya. Marka taasaa lagu yaqaana ayaga waxay leeyihiin gaab cad ayay leeyihiin. Markii loo fiiriyo polycrystalline-kana, waxa uu ka samaysan yahay silicon, polysilicon waxa la yiraahdo. Markii la shiilo sida waxaa loo jaraa square oo kale loo jaraa. Marka taasay kaga duwantahay sida ujeedaan ayaga waa square. Thin film-ka aada looma isticmaala hadda waqtiga la jooga, leerbad waa qaali waayo. Tusaalaha ujeedaan waxa uuna tusayaa solar panel-kii ama solar cell-kii oo la soo gaabiya. Sida hore usoo sheegnay, solar cell-ka wuxuu leeyahay wax la yiraahdo p-type iyo depletion-kii iyo n-type-kii oo sandwich oo kale ah. Waxa uu kaloo leeyahay glass dhalo lens ah oo markii qoraxda ay kusoo dhacdo uu ogolaanayo in iftiinkaas ama photon light-kaas uu u gudbo solar cell-kii. Solar cell-ka korkiisa wuxuu leeyahay stripes, waana arkaysaa layman cadcad ayaad ku aragtaa markaad fiiriso solar panel-ka. Laymankaas cadcadka ah waa conductors waaye oo ka qaadayo electrons-kii ama electricity-gii ka qaadayo oo geynayo junction box-ka si aad u isticmaasho. Hoosna wuxuu ku leeyahay plate, plate-kaas oo uu ku rakiban p-type-ka uu ku xiran yahay. Taana waxaa loogu talagalay markii electrons-kii ay ka tagaan n-type-ka ay ka tagaan inay ku soo laabtaan p-type-ka si meeshii aad aga hesho electricity. Sidaa ujeedaana, sidaan simple-ka hore usoo sheegay, PV photovoltaic cell simple-keedina waa kaasa.
kana waxa uu ku tusayaa asagii oo iskamaarig ahaan loo masuurayo. Sidaa la socotaana, batteriga wuxuu leeyahay calaamadaas oo weyn iyo midaa yar ayuu leeyahay. 0.5 voltage kaasna wuxuu ku sheegaya halkii cell inta uu soo saari karo, quwadda uu soo saari karo, sidaa hore usoo sheegay. Gudahana wuxuu leeyahay wax la yiraahdo R internal. Internal wuxuu leeyahay resistance uu leeyahay, sidaa la socoto fiilo kasta oo ku rakiban, masalanba fiilooyinkan qaadaya korontada waxay leeyihiin resistance, marka ku talagal in aad loos garanayso koronto wax yar. Taasna waa V aad, waa voltage.